Maanta waxaan ka hadleynaa sida aad u baran lahayd naftaada ama aqoonta nafsada, qiimahaaga, xoogaaga, fikradahaaga iyo dabeecadahaaga. Waxaana loo yaqaanaa ka warhaynta nafsadaada. Marka aad tahay qof ka warhaya naftooda, waxay kaa caawineysaa in aad gaadho hadafka aad nolosha ka leedahay yar iyo weynba. Sidoo kale in aad yeelato xiriirro wanaagsan oo adag iyo in aad haysato nolol farxad leh iyo shaqo wanaagsan. Waa maxay ka warhaynta nafsadu? Ka warhaynta nafsadu waxay tahay in aad awoodid in aad xoogaaga saartid nafsadaada, akhlaaqdaada, fikradahaaga iyo hadafkaaga si aad u rumaysid riyooyinka aad nolosha ka leedahay. In aad samaysid waxyaabahan way ku adkaan kartaa, laakiin waxay kaa caawineysaa in aad horumartid. Maxay muhiim u tahay in aad ka warhaysid nafsadaada? Waxay kaa caawineysaa in aad samaysatid go'aamo fiican oo ku saabsan gurigaaga, shaqadaada iyo waxbarashadaada. Waxay kugu dhiirigelinaysaa in aad samaysatid fikrado fiican iyo go'aamo fiican si aad hadafka nolosha aad ka leedahay u gaadhid. Waxay kaloo kaa caawineysaa in aad xadidid naftaada ama aad kantaroosid iyo in aad xallisid dhibaatooyinka kula soo darsa. Sidee loo bartaa ka warhaynta nafsadaada ama loo baraktis kareeyaa? Samayso meel aan buuq lahayn oo aanay dadku ku mashquulinayn. Fariiso, niyadaada deji si deganna u neefso. U ogolow naftaada in ay ka warhayso wax kasta oo agagaarkaaga ka dhacaya. Sidoo kale ka warhay qaabka aad u fikiraysid iyo waxa aad dareemaysid markaas. Sidee loo horumariyaa nafsadaada? Samayso meel aad ku qorto fikradahaaga iyo waxyaabaha aad dareemaysid. Weydii asxaabtaada ama dadka aad taqaanid waxa aad ku fiican tahay iyo waxyaabaha aadan ku fiicneyn ee aad isleedahay horumari. Naftaada waqti la qaado. Samayso waxyaabaha nafta dejiya sida salaadda ama ducooyinka. Ka fikir qiimahaaga, fikradahaaga, waxyaabaha aad ku fiican tahay iyo waxyaabaha aad doonaysid in aan nolosha hadaf weyn ka gaadhid. Isticmaal waxyaabaha aan hore u soo sheegnay haddii aad rabtid in aad gaadhid hadaf qaas ah, sida in aad ogaatid waxyaabaha aad ku fiican tahay iyo waxyaabaha aad rajaynaysid in aad horumarisid. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid in aad qaadato sharciga Mareykanka, waa in aad tidhaahdaa maalintii 15 daqiiqo ayaan sameynayaa si aan u barto Ingiriisiga. Sidoo kale, samee waxyaabaha nafta farxad geliya si aad u gaadhid meesha aad rabtid. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. La wadaag asxaabtaada. Sidoo kale, channelkan subscribe si aad u ogaatid ama aad ula socotid fiidiyoogan iyo fiidiyooyo kale oo muhiim ah. Thank you to our sources who provided information for this video. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools. This video was made possible by the generous support of our grant funders.